aniga faraha markaa dhig baa iga daayaa dhig isma arkayo jirahaana siday baa markaa in gacantayda waysay waysay tabeecana inaan ka sheegay guri dhig baa faraha ka daayay laakiin aan u dhig inta saa weeyay ma danayn macni waxa ay gala qiimo badnaad ee maxaa ku raahday nafta iyo iyo qalb kale misnay aanu sinday waxa way idaacad yarad waxay taala kaan cidla ah dad la wareystaa ma joogan gaari war lagu doona ma joogo telefoon ma jiro internet ma jiro buug la akhriyaa ma jiro walida cad halka xaaladda ku sugan agabhayn oo waxbahayn oo laba saacadooda oo kulli yoom ku sugeysa wallahi markan xaqiiqada sidii qof ku sheego ilaa imakadan aan kula hadlayo waan isweydiyay seenu buuxin jiray macnaha kartidii iyo awooddii iyo dadaalka noocu ahaa wax caadi muhay meesh waxay taliskii waxay ahayd dhakhtarkii waxay ahayd nin kastoo meel ku soo dhinta ama kusoo kala soo qaadi karo waa inuu kala soo qaado macaamidka waxa la keeni jiray xarunta deetana inankii makaa tagay un baa lagu oran hebel waa meel caloosha ka soo dhacday isha ka soo dhacday madaxa go'ay deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa kaasay ahayd maalmihii ay ugu daraydna kasoko shaqadan aan ka hayay radio SNM waxaan haddana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa fairsaidka ee dhaawac la keenayo haddana daaweynaya waxaad kama soo qaadaa idaacaddii iyo shidaalkiiba loo waayay marka war jenerator baa loo kulmo waxay istaagaysaa wadada saad baabuurisa joojira soo leedaa bal shidaal noogu shuba yaa agadaad qaadanaysaa qamadibaa lagu cunaya meesha nolosha u adkay subaxii baa la kacayaa qamadigii baa la isku wada haystaa yaa dadku teendhada ayri dhinaceeda teendhadu deebay qaar baan teendhaba gelaynba oo ood baa ayri kugu xeersan yaa wan dugsin cabsiyiin xagareeto dhinac walbo dagaalku ka socdo meedhasho iyo waxaa iska badaaba oo intaanta rekoord weyn oo la qaato laba samacadoodla qofku inuu horiyi oo rekoordkaa weyn wax ku soo duubayo yaa markaasa haddana la buuxinaya shaftigii oo wax saameeya iyo raggani waa qaar ka mid a howlwadeennadii idaacaddii radio halgan ee ururkii SNM oo ka hadlaya xaaladdii wakhtigaasi dagaalka lagu jiray iyo doorkii ay warbaahin ahaan ay ku lahaayeen halgankii SNM dagaalyahamiinta SNM waxay goobtaas ciidamada cadowga kaga gubeen hal gaari oo NSRE ah hal gaari oo tiyota ana gacanta ayay kaga dhigeen waxayna kaga dileen goobtaas oo dhigta dhiigga u dareen labaatan askari dhinaca dagaalyahamiinta xaqudirirka ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga soomaaliyeed ee SNM ee howlgalkaas geesinimo fuliyeena wax khasaare ahay goobtaas kama soo gaadhin warkani waxa uu ka baxay idaacaddii radio halgan ee ku taallay magaalada beligubadle oo saldhig u ahayd ururkii SNM xilligii uu socday dagaalkii lagula jiray dowladdii maxamed siyaad barre ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye wariyaha warka akhriyaya waa mujaahid cali calanle oo ku dhintay dagaal ay isaga hor yimaadeen ururkii SNM oo uu ka mid ahaa iyo dowladdii siyaad barre wariyaasha iyo farsamayaqaanada idaacadda radio halgan ka shaqayn jiray waxay u badnaayeen shaqaalihii ka shaqayn jiray radio hargeysa dagaalka ka hor walow ay rag badan oo kale oo aan ka soo shaqayn radio hargeysa ay jireen dagaalka afka ee warbaahintu ay ka geysteen dib u xoraynta dalka kamuu bilaabin radio halgan oo keliya markii ururkii dib u xoraynta dalka ee SNM ay soo galeen magaalada hargeysa ee dagaalku si rasmiya gudaha dalka uu uga bilaabmay waxaa hawada ka baxday idaacaddii dowladdii siyaad barre radio hargeysa waxaana howlwadeennadii wakhtigaasi ka shaqaynayay ay bilaabeen dagaalka inay kaalintooda ka qaataan oo ay wacyigelin dadka u sameeyaan iyaga oo la safan ururkii SNM maxamed saciid maxamed oo markaasi ahaa isuduwaha barnaamijyada ee radio hargeysa ayaa ka mid ahaa raggii markaasi bilaabay inay la shaqeeyaan ururkii SNM oo ay gubaabada dagaalka ay doorkooda ay ka qaataan walow aanay wakhtigaasi haysan idaacad ay wax ku baahiyaan waxaa dhacday inay barqadii markay tahay qaar ka mida shaqaalaha iyagu shaqaalihii idaacadda markaa joogay ay samaacadihii qaar qaateen baawurka lagu xiray dadka la wacyigeliyey in ay yaa cadowga ay iska celiyeen oo loo jabin maadaama ay SNMTba soo gashay gudah xasan shukri baa ka mid ahaa maxamed ibraahim madar oo jooga ka mid ahaa shaqaalo badan oo caynkaasa mi jirba horta waxaan dhan oo ahaa ninka koowaad ee dhiirigelinta sameeyey in abaabulay marka gawaarida aad saarteen makarafoonadii wareegayay ma dad baa ka hadlayay ma heesa maxaa ka baxay waxaa ka baxay heeso gubaabo ah oo ah iyo dadku inay anay u yaacin dadkan ay joogaan oo iska celiyaan ciidamada la garab galo SNMT ee soo galay yaa si loo gubaabiyo wariyaasha qaar ka mid ah ayaa saarna mi jir baa technicalkaas o dhan qaabilsanaa anagu raggii saarnaa ay ka hadlayay baan ahayn inkastoo markii dambe baabuurtii qaar baasi ku dhacay midfac oo for example beedhaca agtiisa baabuurtii kusuki oo saarnaa qalabkaa samicado markaa isagoo beedhaca ag marayo hadlaya ayaa midfac ku dhacay alla naxariistay wax ku dhintay labaynan
markaas saarnaa jirowalkii iyo in kale oo xasan lagu jiray ayaa ku dhintay inkastoo ay idaacad dirri horgeysa ay kamid ahayd goobii ay ka dhaceen dagaaladii ugu waaweynaa ee dhaxmaray taliskii siyaad barre iyo ururkii SNM markii ay dalka soo galeen haddana kaydkii aadka u ballaarnaa ee idaacaddu ilaa imika uu yaalla waana uu ka badbaaday burburkii ballaarnaa ee hargeysa iyo dhismaha idaacaddaba soo gaaray kaydkaasi waxa uu ku badbaaday rag naftooda u huray oo iyada oo dagaal xoogani uu ka dhex socdo deyrka idaacadda gudihiisa iyo dibaddiisaba haddana ka tegi waayey ee dhimasho ugu bareeray ragay ka mid ahaayeen ibraahim shiine mijir iyo xasan shukri ayaa gacmahooda ku guray oo samata bixiyey kaydkaasi xasan shukri ayaa wacali oo isagu weli ka shaqeeya wasaaradda warfaafinta wakhtigan ayaan kula dhex kulmay idaacadda dhexdeeda waxaana kala sheekaystay bal inuu ii sharaxo qaabkii ay kaydka ula baxeen xilligaasi dagaalkuna uu meesha ka socday halkan ayuu dagaalku noogu dhacay habeennimadii markii aanu ka baxnay sagaalkii habeennimo diriqi baanu kaga baxnay habeenka markii dagaalku dhici doono markii laba weeg magaalada uu dagaalku ka socday ayaa waxaa noo suurto gashay in aanu idaacadda derbiga dambe ka soo dhacno halkaasoo b m ku uu biraha dhaadheer ee anteenayaasha uu dhulka la dhacayo markaa yoolka birahan dhaadheer anteenayaasha lala soo eegana xabadda marka waxaan soo dhex soconnaba aniga in la yidhaha mijir iyo ibraahim shiine ayaa waxaan ku soo horeyn xafiiska halkaa agaasimo uu xasan fadhiyo istuudiyohan soo galnay waxaanu ka furfurnay wixii rekoodheenu qaadi karaynay kuwan cajaladu ahay galaana waxaa noogu xigay kaydkan oo halkaa imika nooga muuqda kaydka halkan waxay ahayd waktigaa halka qolka kaydka cajaladaha agaasimaha guud xafiiskiisawatigii ilaa waktigii ingiriiskii kaydkii buu macduunka ahaa marka halkan waxay ku yaalay oo ku kaydsana kayd muddo dheer ya muddo dheer yaalay kaydka marka wixii aanu ka qaadi karaynay ayaanu ka qaadnay marka waxaa noo suurtay qof waliba intuu qaadi karayo inuu qaaday an derbiga xabadda sidai u dhacayso bmk weliba ugu xun yahay xabadda iran maaha ayaanu derbiga kala dhacnay mar ma ahayn laba ma ahayn marba wixii qaaday aanu qaadi karno ayaanu gurigo halkan xawaadlaha taliskan ee snamtu ayaanu geynayna kolba markaana naagarayaashii rekoodhadii wixii baanu qaadnay halkaasaanu ku waruurinay marka sidii dagaalku u socday ayay xabaddii nu soo gaadhay gurigii marka ka baxay bay noqotay haddana dabeedna markii aanu alaabta guraynay inanka darawalka uu xamili kari waa inuu alaabta gurnaba marka wuu ka marna u dhaqaajiyaa marna uu dhaqaaqaa haddana dib buu soo baxaa alaabtii sidii baanu ku qaadnay geed deblaanu geynay ya geed deble markaanu geynay ayaa gaadhi baanu helay markaa mijirni la yidhaa ayaa qaaday beertiisuu ku taalay masaajidka meesha la yidhaa masaajidka ayuu alaabtii ku qaadnay alaabtii baanu geynay cajaladaa u badnaayeen cajaladihii markaanu geynay guriga guriga xarun buu noo noqday cala kulli xaal sidii baanu geed deble ku tagnay oonu halkaa fanaaniintii ugu horreysay kaga duubnay maxamed yuusuf ilaahu naxariiste heysii ugu horreeya halganka iyo gabadhan saare halgan ayuuna haysi ugu horreeya kaga duubnay halganka intii aanay ururka SNM si rasmiya dalka u soo gelin waxa ay warbaahin ahaan u isticmaali jireen idaacad ku taalla addis ababa waxayse idaacaddaasi xidhantay markii mingiste iyo siyaad barre ay heshiiyeen heshiiskaasi ayay qayb ka ahayd in etoobiya ay ururka SNM ay taageerada ka joojiso dalkeedana ay dibadda uga saarto sababtaas awgeed ayaa warbaahintii addiise ee ururkii SNM uu isticmaali jirayna ay ku joogsatay SNMna ay dagaalka ku soo qaday gudaha dalkana ay ku soo gashay muddo markii dagaalku socday ayaa ururkii SNM keenay idaacad ay gaar u leeyihiin waxaana idaacaddaasi laga shiday magaalada Balligubadle oo ay haysteen xarunna uu ahayd ururka SNM intii dagaalku dalka gudihiisa ka socday markii idaacaddaasi la keenay wariye farsamayaqaan iyo injineer midna ma joogin shaqaalihii radio hargeysa ka shaqayn jiray qaar ka mid a iyo howlwadeenadii ka shaqayn jiray idaacaddii addiis intii aan la xidhin ka hor ayaa midba meel uu ka soo dhaqaaqay markii ay maqleen in ururkii SNM idaacad keensaday waxay ahayd wakhti la qaxay oo ninba meel qaxoonti ku ahaa gaadiidna ma jirin rag badan oo wariyaashaasi iyo farsamayaqanadaasi ka mid ahay lug ayay ku yimaadeen Balligubadle iyaga oo meelo aad u fogfog ka yimi si ay doorkooda halganka uga qaataan maadaama ay imika idaacad heleen xasan shukri waxa uu ka mid ahaa farsamayaqaanadii idaacadda markii la keenay kartoonka ka furay gacanna ka geystay rakibaadeedii markaanu xaggii tagnay masaajidka iyo qaxootigii waxaan leenahay xarshin ayaa nagu yidhi markii dambe waxaa la keenay idaacad marka idaacaddii ciishudda lama hayo anigi masi aadan ba dhaqaaqnay lug baan ku tagnay intaanu xarshin ka tagnay ayaanu lug Balligubadle ku tagnay
أنا قالوا قايننا فكان وهم بنو واحدنا معويسه يقو ده ده لقتي من بلق بلق كتبنا إذا عدى كرتون كي كتشرته هي أنا كتبنا ميتشروا على بتشتري سكنا إذا عدى يعكل ذي هي مشي نقيم برانش هنا من اللي شو قال كرتون كي ونباشي كفرناي ونفكرناي على كل حال ساسي كوب العانتي شقده بالوجود. مشير بنا اللي توجي وحنا نسوي عاوية مركز دم يسوق النوجي يمد قابتها نيلا إنجنيير سير عصير. يلا هي مهذا كقدي دارسيه مل دون كورن على بدك يستوي. ما أنت يستوي سعيد حنا صنع يو. هذا نوع حقوق كي يلا هي ودهو صاد ربع. حنا أوران كرنا هوا. إنت أصلا إنجنيير بنا لقيه ده ديس. أنت أسمع لغة يعني. سوكم بيلهي وصدرون. إذا عدى مركي للتاجي أي سوي مادين وريال بدن سأي برنامج هذا يورك هلجن كإذا عدى وجود ياريان ما ياهين وريال إذا عد كشقيري بعد ما نرى وحيي وهو يني. بتشرين ميلو هو إذا يميلجو هو إذا متونا ووريال صنديه الدجال كسعودي أوردن إذا عد كين كتالك هلي كين تناكله هو يني. أقسمها إذا عدها وزارة ورفافين تيا وعي جرين تشموريه الصومالي لان وقت كان حسن محمد يوسف أي كم إذا هرج وقت قاسي نبى ميلك سود غاتشي بلي قبلة يبرت إذا عدل لك هنا يمي. كوعك الله مركي باش الله ركبي أيان أنلاقو قف بميلك سود غاق أو فريمو. رجل الله كلا وضد ترى. ليتوا ماشى أنا سوني من لورنين أنا قا أضيق يجو. إلهين حريص أنا كورا بيو. وحوها معلن كيجي. موسى بن يوسف. لا قبل كون لورو. موسى يعلوته. أيام وين وها أيام وحين. إن رج مركي الضمبة. أنا قصوا بيري أو رجي ريريو. إن أتصابك هل ترى وكلا وحكم إذا إلهين حريص تعالى على الله لنورين ترى سوق مشيدي. وتقولي الضمبة كبنتي. ما كم إذا سعد لا يدرسي داود حسين حيري أحمد حسين ورسامي ويسوقنا مركز ما نقصد بيرو يسوقنا رمتي دوروي يعني شو أنت كلها محمد كلها ضاي عدلان محمد ضاير الكوسي القضية اللي موسى أيوة رمتي رجع ماشي شو جينا وح كم إذا موسى أحمد صحرن اللي نشري الله يرضى وإما كا دجن لين مارك أيو دقيه ورمتي إني أقوي أنا أضرب بسيل أها محمد عبد علي بير أيه كم إذا سلامان ظاهرة فقرشه وذي هو هنا أي أكمل لها وحكمل لها لما شرتين ويسوقوا اللي أحمد عباس أحمد وحويل عبدوري جالس كان مكة بوتلان الحوينا كان نك اللي ترتمي الحوينا ذا كله ترتمي ليها عباس ولما خاصني من هالجن كأوبن بحي بيهاي وابي كسيو غريين وحياهاي أور كل ورنشري SDF صادفتي SSDF بعد تناوب تختي كبيرة SDF بعد كتب SRM بقصاد كبيرة سيد بي مكرنسا نمان وقت فرب بضان معارضة ضيع لكن كيد قالك كل مية بهاي نمان أقوانتو دي مسكحدو ده كده قال بي وانا عيد الله لي على هالبام كرتات شرين بهاي بدك هسا إسكاشن شرين رجع خلي رنتي يعني جيبت وين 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 الحد كلها راديو SRM برنامج شرين ده إنه حكى صو صار وحكى قرا مركز دمارة ما لحظة كأها أنسين الله المام الكريم ومشاهد كعبدي يشوف تعالي بابا راح يرد شعل قف عادي موهين قرا الكيسة مسك حديسة نور باهين تهب وطحي وأهديات ورباهين تروحون أيها بابا إن وضدك أهل كور باهين تمر والبو أي لما انتظر أي نشونه وأدركت قرا الكيسة لكن حل قصو تقال قشران روتي لذلك يسوحها وحق غير العادية حقيقة جدا شوكت إذا قرأ له أصلاً بمركة هوري إذا عدل السمية وها إن لكن ننهبين كمرنا إذا عطى مالين مروا حول قلبيت وكم قن يهمو يعني إن لين سوى بروح دكنا بقى ونروح دكنا ملبن ونروح دكنا رجل يرجلين شري يوينو مسؤول أفرادك سعودنا لتشو قو إذا لقى عشوني وحو البخ وقبل وحو مجنون صار فرنتي لتشو جتانك ونلتشو جابه تانا قشد الله مركز دمبة محام كل هذا سديد يطبعن كي أبريل 1990 وعبد الرحمن أحمد علي حسن إيسا شامع لاضر تيجي قدامي قدامي كحين كورك وسلاح اللي هو قبته قدامي صهر لقي قد جي فرنتي أورك بابا وحوها حقيا واحد ورفافته إلى ودن كل سو قلعين حوري واحد وفهمته حسن شامع عبي محمد عبد يوسف يرك رأو تردو ده قال سوكو بكرين ايا كامي دها هاول وضي ندي نفتو ده ايا وقتي قو دبا اوهري هلغن كا اني دوركو غورباهين تا ايكا غلان غلب كا ايدا عاد ريريو هلغن وحا اوها وحميس قادو اما لدولي كارو وغلب مركا اللي يسكو وضا درو هدي اي ورلال استهي ايا هدي استوديا تهيبا وقف قولي قعميه يساكو قادي كارو
sida ay sheegeen hawlwadeenadii ka shaqeynayay balse haddana qalabkaasi baahintiisa waxaa laga dhageysan jiray dhul aad u dheer sida uu igu waramay Daawud Xuseen Xiirayo kamid ahaa ragii ka soo shaqeeyay Radio Halgan waxa ka koobnayd dhowr qaybood oo aan oran karo aad ayay muxuu ahaa marka loo eego idaacadaha yaani wax idaacad lagu tilmaami karo ma yahay haddana mucjisa ayay ahayd idaacadaasi hadaba waxyaabaha ugu xusuusta badan ee isleeyahay run ahaantii raad ayay kugu reebtay isla markaasina na dhiiri geliyay annaga waxa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah wariyaha aad taqaano aad ku bay caanka ah Yunus Xanuur la yiraahdo ayaa isagoo nala fadhiya muddo ayuu ka maqnaa laanta af Soomaaliga ee BBC da tabato nin laanta af Soomaaliga ee BBC ka shaqeyn jiray loona jiray Saciid Bakar Muqtar ayaa anagoo dhageysanayna idaacaddii BBC da waxa uu Yunus Xanuur ayaa dhintay Yunus nala fadhiya tabato Yunus ayaa shock bay nagu wada noqotay Yunus baa soo lugeeyay kaamkii idaacad u tagay oo hadlay dabeeto codkii waxa laga monitor gareeyay oo laga duubay idaacadkiin iyo ku taala dabadeeto dib waxa ila cod aan u maleeynay codkii Yunus Cali Nuur ayaan ka maqalay idaacadda radio SNM taasi anaga dhiirigelin gelin weyn ayay noo noqotay sababtoo ah bismaana lahayn miraas aan idinka dhigaysta kiin yaa idinka dhigaysta waxyaabaha mucjisaadka ee runtii anaga dhiirigeliyay ayaa ay taas ka mid ahayd in ka sii xusuusto barnaamijyadii ka bixi jiray idaacaddii ururkii SNM Radio Halgan ee ku taalay Bali Gubadle baahintiisa waxa badi lagu qaadan jiray gubaabada dagaalka dib u xoreynta dalka barnaamijka imika Radio Hargeysa ka baxay ee xogoga la yiraahdo ayaa ka mid ahaa barnaamijyadii halkaasii lagu alkumay ee magacana lagu bixiyay laguna sameeyay waxaa kaloo ka mid ahaa barnaamijyada ka bixi jiray barnaamijka caafimaadka oo gargaarka degdeg ah lagu bari jiray ragga dagaalka ku jira ee ururka SNM barnaamijka loo oran jiray jihaadka iyo islaamka oo ragga diyaarin jiray baahin jirayna ay ka mid ahaayeen Tuluux iyo Sheekh Maxamed Macallin Cabdi Carab ayaa iyaguna ka mid ahaa barnaamijyadaasi qaar kaleba way bixi jireen waxaase intaasi dheereyd wararka iyo qurmooyinka buuxinta idaacad maaha wax hawl yar waxay ka mid tahay shaqooyinka la qabto kuwooda ugu adag uguna culayska weyn leh hawlwadeenadii Radio Halgan waxaa taasi u dheeraa qalab la'aan gaadiid la'aan baahi colaad dagaal dugsi la'aan waxaasoo dhanba iska dhaafay dad ay wareystaan ma joogaan oo waakayn iyaga iyo idaacaddu ay u hoydaan waa dal laga qaxay oo dad iska dhaafay duunyo inaad aragtaaba ay adag tahay isgaarsiinta maanta jirtaana ma jirin xasan maxamed yuusuf ayaan weydiiyey xaaladda caynkaasa siday wararka ku heli jireen reeriyada dadku idaacada ka dhageysan jireen oo aanu ka dhageysano radio muqdisho oo aanu ka dhageysano bbc galabtii iyo habeenkii shantii barka maqribnimo iyo sagaalka habeenimo aanu ka dhageysano cajalad baa ku jirta waanu laga xamaynaa cajalad baa ku jirta dabadeeto wixii ay sheegayaan baanu ka duubnaa haddii markaa wax na khuseeya ay ka soo baxaan waanu ka qaadan jirnay haddii kalena waxaanu arrinka labaad ama sorska labaad ee aanu ka heli jirnay wararka wuxuu ahaa baalkan aanu isticmaali jirnay transmitter ahaanta ama baahiye ahaanta wuxuu isugu jiray laba nooc qayb ah qabatinka warqabatinka warsiifer buu ahaa waxaa lagu dhageysan karay awood lahaa abkay radio waxaa ciidamadu ku wada hadlayaan oo dhan abkay telefoon waxaa lagu wada hadlayo dhan muqdisho gudaheeda ama soomaaliya gudaheeda telefoonada yaalo iyo waran 80 dadku caadi iyo telefoonada dibadda halkaasaan aad iyo aad SNM ciidamadeedu may isticmaali jirin radioyada macnaha markan leeyahay may isticmaali jirin may qaadan jirin maaha kumay wada hadli jireen laakiin way dhegaysan jireen aad baanu u dhegaysan jirnay reerugada ciidamada isgaarsiinta ciidamada xogta laga heli jiray laakiin laguma wada hadli jirin lama baa jiray professional ah oo aad u yaqaanay oo magacyada marka la bedelo aad u yaqaanay oo example maxaa ka mid ah laga yaabo inuu taliskiisii guud la hadlayo xagga telefoonada iyada waxaan ka dhegaysan jirnay kulba xaaladda muqdisho ku jirtay iyo taliska ayaa arrimihiisa halku marayo telefoonada runtii xog badan baanu ka heli jirnay gelinka hore iyo gelinka dambe oo dhan wuxuu noo ahaan jiray warqabta caadi oon meel walba ku dhegaysano waxaanu annaga laftarkayagii aanu expert ku noqono aad u baranay kor ubax iyo hoos ubaxdoodii caadiga ahayd markay radioda ka hadlayaan oon ka daba gala halka ay galaan oon ka daba baadhno oon dib usoo helo xogaha badan ee halkaa ka helaysan waa kuwa dowladda siyaad bare iyo meelo dhaqdhaqaaqyada especially kuwa ciidamada waxaa laga yaabaa inuu taliye ciidan wataa meel weeraro oo ciidan SNM ay seelaan xolka dagaal ka dhaco ciidan ka dhinto ciidan ka dhaawacmo tusaale marka noocaan ka iskalata marka warbixinta dhiibi iyo wuxuu waxyaaba isticmaali jireen example waxaa ka mid ah taliye saasay u dhacday meeshaas aanu booqanay intaas waa intaa fasax dheer baa iga qaateen ciidan qaybta waa dhinteen ha oo intaasina waa fasax gaaban oo muddo dhow waxa laga yaabaa iyagu dib bay u soo
هوسول ورناوعا إن وروحوا عن نفقة أبان وبان هيو من نفقة ضايقو يره بريان رجوا عدا لأن نفقة نوبا وشدال وكرا واحد لقى هاللي أم كنا مركا شدال خايو يقو ير ساسان هرت ورك أنت دمانا جاي سكوف اللين أوانو ليدوانو حقي هودي بين كتشف هذين اللفتي دي حقي هودي اللي كل هذي أيام كتشف هذين والله ما كان حقي خذ الصديق وكوشة يبو إلا إما كذا أن كلها الله يو وين سوي دي سينو بعنجري أنا كرتدي ودي يو لذلك نوعها كشقين تي إذا عدي ريو هالجل وحياة هاي النفر ما دام الدقيقة كستل في لانكري إن دجال دعي كرو وعند ما دي سياد بره أي حرون تسوق لكران رجع كشقين إذا عدو وحي أدي أرسنا ين دجال كا نك استانو هوب كيس أورد ما يصير أيوه يستي إنت شقاد قار كم إذا يكشران إنت كران هيجن كأي جري شرين أو قريعة أي لهر فريسن شرين وأي لما جران كرو كور عدو جسوق ليبا وأبي دعدي مالين مال ما هكم إذا هيد وليبا مالين بدي هالوذن إذا عدو أي مغناين إذا ما دي سياد بره أي وير كسو قاضي مجال ذا باللي قبله مالين تاسي وح حرون تا إذا عدا ريو هالجن نكي شقالها كشقين يي وقد أذيرا وأحمد حسين على عوالي عوالي وحوي شقين ومالين تاسئولها شقادة فرسمادة إيه إذا عدى ويرركي يدقالكي ماشا كدعي إذا عدى وحكو بدبادي كعنت أحمد حسين على عوالي قالوا كي مركان نفرفوري هاي نقاضني أيو نكي أيا سمع مركان نوحا إقبصلا ورما عدو قيها قاضي أنا أقول أذوق يا عريسن هيا نتبعتنا أنتش علينا مركا عاد هنا نقلب كي دبو لقى هيا نقلب كي ماشي دقي كمان عدين هم واحد استوديو هيبة مسوى ترسمت بهني وهو ترسميشن كومن ومركا واحد عدد بهني يبا هي قيت استوديوها ومركا ركال لبا ركال يا عدد بترودو دي طبقة وإذا عدي يسخد ما يسترمى يور ريكورد مال دكرة هذا قلب نعاسية ميكروفون كي هيا مسكي عن قطر لوكت الصلاة الصارنة نقلب كي لبا ذي دي لعلاذين هينو هيا دبيتنا حبط ونقوب لعبنتي دبيتنا حبط دي وان سياحة سوزتا قريه مركا دوشي إذا كدعي سوق باكا مدها رصاص تيريري دو معنى قناع عكلة هيا اسكا هاي لكن سوق يو قريقة شنطها الليلة iyo qoryaha kale ee biitinka iyo maxaan ku lahaa baroonka iyo waxa haya ugu yareera ee litkan qoryaha ee baabuurta saaran tabtana xuduudkii baan kala talownay alaabti markaan ila 2 km qiyaastii aan la sii ordayney ayaan markaa daalay aniga faraha markaa dhig baa iga daaya dhig isma arkayo birahan sidee baa markaa in gacanteeda lisay تبتنا إن كايش يقول قريدي بفرق هذا يوم لكن الودي كين تصاوى يا جماعة دانين يعني هو حيقل قيمة بالنات نحاول هذا نفط يقل كلام السندي تبتنا وحنا عربتي قلنا مال بير عهد طورة هيا نمت طمال لقينا سيها دي عدو نقد بيجي ما دو هلو ذهلي مركي عد هل كي جيسين محاحقي يضع كنتي markii dambeynin ibraahin sheena la yiraahdo ibraahin ahmed sheena oo imkana farsamada qaanada ahaan jiray laakiin saa imkana ahayn oo runtii aan geesi ku tilmaami karo ayaa soo abaabulay oo maamul hoosaadkayga markaa kamid aha dabeytana markii aan u sheegnay inaan alaabti meelaha kale gelinay ayuu xoyiri aan dib u doono dabeytana alaabti habeenimaan abdimalow walaan xariistay meel ugu tagnay oo abaabulay rag dhalinyaro reemiya dabeytana abdimalow baan u sheegnay nimar reemiyo yaqaana beerihi ilaa waa mugdi iyo god cure ayuu na raaciyay beerihii duur kala haayeen u tilmaannay bay raggii nala raadiyay waan soo wada helay dabeytana markaan soo wada helay ibraahin sheene ayaa yiri aynu ku noqono xeradii marka xeradana cadawgu degan yahay wuxuu degan yahay meel u jirta aan qiyaasi karo nus kilometir way uga yareed baan islee ayay markaa hadalkoodaan maqlayna habeenimadii baan ku soo noqonay annagoo shanka dhaliyay jabaqdaba ilaalinayna dabeytana waxaanu ridnay birihii antenooyinkii baanu ka furanay birihii baanu laalaadsanay rag dhowr aan nahay markaa ajaradihii baanu go'yaal ku soo ridanay wixii muhiimka ahaaye haddii aanu la durugno waxaan dee hawsha noo sii hirgelin lahaa oo anteenadaasi ugu sii muhiimsanayd ayaanu guranay dabeetana waanu la lugaynay habeenkii oo dhan waxaanu lugaynaynay barwaaqaanu markaa ku soconay saddex saacadood aan imika ku qiyaas karo aniga iyo ibraahin sheene rag kaleoo markaa aanan imika wada xasuusnayn dabeetana markii cadawgu ka baxay isla annaga waxaa amarna lagu soo siiyey inaanu ku noqono magaaladii si dadkiina ay u soo noqdaan inaanu halkii ka bilowno hawshii markii beli gubadle ururkii SNM haddana dib uu u qabsaday idaacaddiina la amray in dib loo shido waxay ku soo beegantay xilli ay howlwadeenadii idaacaddu ay kala maqan yihiin markii beli gubadle laga qabsaday
إذا عدينا لجحري نم مال أيود غاتشي سوودر إيو ضروريات كوو بهي هاي وإسكوله رو عوالي أوكم إذا ها رج آدو ترير ومركز سكو هري إيه أنفجان أي إذا عدد دي بشري يجنا شكي حالة دو وقت جاسي سدي واقعي مركز حسيه حسوس دا سديد هبين بنكلي شقده كتشري معمول متشرو اتكلم متشرتو ولا كلو ذا مقيم إسلام باكو كرسام مجالدي شاه دبيتنا سيدي داهبين أنيقا قول قيد سكوها أنيقا مشينكي يوشكدالين تيسي يوحيسي سكوها نيكي ديار قريسيني وحاهابي سيني سفي سيني ألا مسل على محمد أنيقا محام كل هذا حريرين حريرين تلفتي دي مركا وانجيري تشري حريرية سكوها قفك مركا تشوغي أما برامش قبانا يا أما ورقالي أما قوني إقاها سيدي داهبين بان مركا كيلي فرسمي دكو تشري ومرول بديار سيني تاسو عقبا dabeytana wax dhacday markii dhamaankii aga ismaaha ee markaa joogay ayaa aanu nuriday waaw noo hawl gal meesha waad igana arkaya wax bashal la yiraahdo taliyo biriga Ethiopia ay bixin jirtay taasan qoshin jirni habeenkii iyo subaxiiba inta kale markaa ma oo ninkii odayga ismaah waxba ma hayo oo la yaab nool lahayn dabeytana anigu ii yeeray oo arkay markaa in ay hawl culusna haysatay rag kale oo hawl culus haystay way jirtay laakiin farsama ahaan dabeytana koobka shaaha waxyaabahan markaa aad xasuusteen ku qaslo xakamidaha صديقه كوب كشاهي مرو كون وغضا مرب وحان لهلي كريم معنيه او حتى هالسنة يعني عسيس كواه تبتنا انت الى الصور بمتاي سيغلفتي سوحا محيو ايو قبادي كينو ملكسو يقولي منك هاسمركو كوي ماتاه شاها سي هانو انا شاها سامن ابالي اتركو قبايو وحكالو ماشي يالا ايه تيريم با مركا كوب كام مركا حرارة قعكو سيحد انا مرو ايماتو waxaan haynaa waxba ka maqneyn baan ahaa dabeytana aniga lafteeda marka koobkii aniga oo dhumaaya waayo de ni waliba xoolay war xageed ka keentay waxa meenaan hayn marka anigu isagii baan asturayaa oo leede inaan ilaahay diidaya ninkii ee walbaariyo ha isaguna wuxuu aniga marka igu balimaxayd uu culayska aniga si gaar ah isii saarnaa dabeytana koobkii halkii baan u imaataa aad markaan imi xasuusto yaani waan qoslaa een hadana dhuruf iyo waayay waqti la soo maray bay ahayd intii aanu dagaalku ka qirxin gudaha dalka dadkuna aanay qixin Safiya Cali Yusuf waxay ka mid ahayd wariyayaasha radio Hargeysa kuwa ugu da'da yar aanse ugu dadaalka yareen ilaa imka Safiya way ka shaqaysaa radio Hargeysa oo waxay ka mid tahay wariyayaasha tirada yar ee khibrada aqoonta iyo waaya aragnimadaba isku darsaday Safiya Cali Yusuf waqtigii halgankii waxay ahayd inanta kaliya ee idaacaddii SNM-ta ka shaqeynaysay ee aan marna tagin meel qaxoonti joogan ilaa intii dalka laga xoreeyay doorka warbaahinta oo kaliya kaga may qayb qaadan halganka ee waxa ay Safiya isku dhex waday sameynta barnaamijyada iyo daweynta dhaawacyada la keeno bilig gudle waxay kaga xanuun badnayd shaqadu dib may lahayn oo waxaan ahayn dad isku kalsoon oo maxay haytay u diyaar garoobay in halganka afka ah gala haddii ku kaliftana ka gacanta ah ee la qaadanayo qoriga gelaya ayaan waxay wax weeyaan dad wax ka maqan yihiin ayaan waxay ma garanaysa oo dib ma yahay shaqadan ku jiray laakiin waxa igaga xanuun badnay hebel hebel oo aan imka garanayay oo imka ila joogay oo ka dhaqaaqay oo lagu yiri waamid oo lagu yiri caloosha ka soo dhacdo wadaa yaani waxyaabaha maadaama ay meesha ahay oo joogta meesha waxay taliski waxay ahayd dhaqtarkii waxay ahayd nin kasto meel ku soo dhinta ama ku soo kala soo qaadi karo weelmo kala soo qaado macaamidka waxa la keenay jiray xarunta waaye deetana inankii ka tagay un baal goran hebel waameed caloosha ka soo dhacday shaaka ka soo dhacday madaxa go'ay deetana waxyaabaha noogu xanuunka badnaa taas ay ahayd maalmihii ay ugu dareydna kasoo shaqadan aan ka hayay radio SNM waxaan hadana ka qayb galay inaan noqdo dadkii ahaa in fersiid ee daaw ala keenayo hadana daaweynaya anu habeena kama fogaanin sidaan u tagay SNM ta daaw oo uga soo bilaabay habeen kama tagin qoxoontigu nooc u yahayna ma baan aragba ma baan aqoon ba qoxoontiba ma marad idaacadda kale la sii marad daawac ayaa maran daaw ala joogun bay hay idaacaddu baan damay halgan ku ma sii raacoon hadana soo raacoon ya sidoon baan ugu jira dumar ka foolanaya waan ka umulin jirnaa dhowr hablood baan ahayn markaa halka kaga caafimaadka kaga qayb kaga ayaan hawlgali jirnay tababar fiican waana la siiyo gabadh saara loori jiray baana siiso biljimka ka timi markaa biligubele iyo intii halganka warbaahineedaad ku jirteen ba ayaa lagu baray baahida loo qabo gargaar caafimaad fidisa awgeed mise waa wax iyadana aad hore u baratay caafimaadka maya
waxa lay baray intan imaka aan ku jiray aan joogayba haye hore uma noqon halkan wadanka joogay tan baan ku shaqeynayay tan idaacada iyo ha wariyimada iyo waxa suma ku shaqeynayay intii wadanka la joogay laakiin waxaan ku bartay oo i baray dagaalkii xanuunkii dhaawacyadii dhimashadii dadkii wixii la kala guray dumarkii dumarkii maxay hayday foosh qabanaysay wixii oo dhan baan la baray waxaan ka xasuustaa inaan la yiraahdo iyada Safiya Cali Xuseen baa la yiraahdaa ayaan xasuustaa imka inay ku hadhay berigii hablihii tababarka caafimaadka la wadasiiyay oo isbitaalka guudbay ka hawlgashay ilaa imka iyadu laakiin aanu maxaan soo leexday professionkaygii idaacaddaydu baan halkii ka bilaabay halkii dalka la soo galay halka kulay taariikhdaasi iyadoo waqti gaaban ahayd dhowr sano 2 sano meelaha ayaa haddana yaan xanuun badan ayay lahayd Sidiiqo markii dalkii la xoreeyay ciidamadii siyaad barana gabi ahaanba laga saaray may joojin dadaalkii shaqo ee ay hawlwadeenadii warbaahinta ee reeriyo halgan ee halganka dheer soo galay ay wadeen mid hor leh ayay halkii ka sii bilaabeen rig ay ka mid yihiin Xasan Maxamed Yuusuf Ibraahin Shiye iyo Xasan Shukri meeshii ugu horeysay ee ay yimaadeen markii ay magaalada soo galeen waxa ay ahayd xaruntii reeriyo Hargeysa si ay u badbaadiyaan wixii ka sii fayow kaydkii laga qaxay intii ay hore u qaadeen mooyaane Xasan Shukri wali ayaa waxa uu wiyi kixii halkii uu kaydku ahaan jiray ee ay maalintaas dul yimaadeen waxana uu iga sheekeyay maalintaas markii ay soo galeen sidii meeshan ay u eekeyd iyo wixii ay ugu yimaadeen waan dirsanayno waxaan balno dirun bal wixii meeshan haraageedii meeshan baan nimid qolkan kaydkan halkii uu joognay qolkan baan nimido meedhaxdi iyo hoobkii ba ku daay marka ciidii ba qarsay ajaladii waxa ku soo dumay ajaladii riinka ahaayay meedhax ku soo dumay in jingadii waayay marka wax qariyay jingadii iyo wixii ba qariyay xishkii marka halkan baan meedhaxdi ajaladii isleegnay marka soo ku soo gurnay go saasay bilagal ku noqday waxaan ku helay tan mid wada bilagalka waa bur wixii oo dhan oo wada qoyo bilagala iyo wax soo ruuciidii hoosteeda galay haddana waan doqno guriga in kale Cabdiraxmaan Cali ku jiro dhexna weynka hore ay roolkaana barka soo ururnay oo yaa si geeyay markii waxa geeyay talashbuu aha qolaynkii faqashti ha waa kaydku ha haddana waan tagnay waxaan weesuun Xasan Maxamed iyo ma garanayay ma haddana airportka iyo lagu sheegay haddana idaacada ay ku haysteen halkaan halkaana barka oo ka soo qaaday iyagana waa kaydkii faqashti kuwaas faqashtu ma maac jiray halkan ka qaaday halkaan ku istimaalay iyaga isticmaal iyo kulba beel bay dhigan jiray idaacada ay la dhumaan iyagu waa marka soo noqoteen in ma halkaan aad ka markan baan ka guriyay guriga Cabdiraxmaan Cali airport waa meelahaas baan ka soo ururay markaas ay idaacada dib u soo ururay iyagu bilaa gala oo xishiis marana waa demantii lahayd maadiye meel walba shaqaynaya